قدب بدأ أود سجال كقدب أود تا أيانو ديد لأنه مركا تاس أنا كون سحين واي اللي بن سعيد علي موسى رنتي ما أنت وحي النوا هيد مالين آدي آدو وناكسن تاريخ دومة الصومالية إن لدور لقاها دلو لأن سحيو أجنديار هو تلك مهم مركا لقا ريبو هند السرعيات كا نيسا وأنا أقول لك أن هاي رنتي وح بدن بانو كهذا اللي qorshuhu maanta wuxuu ahaa wixii aanu ka cabannay oo aanu ka hadalnay oo doodii u dambeysay aanu gudbinay aanu islahayn wax badan ayaa laga soo qabanayaa oo anagu kulba aniga shakhsiyan waxaan la dagaalamayay oo aan ka hadlay awoodda niisa oo aan uga baqaynay inay shacabka dhibaato ka soo gaadho sagaalkii qodob oo aanu ka hadalnay wax laga soo bedelay haba yaraatee ma aanay jirin oo aanu doodii hore aanu gelinay anaga teeda xildhibaana aanu nahay waxaan matalnaa shacabka Soomaaliyeed wax walba oo shacabka Soomaaliyeed lidi ku ah ama aan isrinaan wax yeelay ku tahay ama caqabad bay ku tahay waxaan naga saaran mas'uuliyad qaran inaannu ka hadalno waxaan saa u leeyahay dastuurku wuxuu qabaa cutubkiisa labaad wuxuu leeyahay awoodda dawladda waa in aan marnaba loo isticmaalin meel ka dhicida karaamada aadanaha inaan karaamada shacabka Soomaaliyeed inaanay aan meel looga dhicin tallaabo kasta oo lagu qaadayana ay noqoto inay noqoto ogolaansho maxkamadeed ee aanay noqon shacabka hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda inaan dhibaato loo geysan waxaanu doonaynaa anagu u dagaalamaynay inaanu dabarno qodobada qaybtood khaasatan cutubka sideedaad ee awoodda hay'adda oo sagaal qodob ah hal qodob ayaa laga soo bedelay oo waxaa lagu soo daray ogolaansho maxkamadeed qodobka koowaad waxaanu doonaynay sagaalka qodob ee awoodda hay'adda kulli in lagu soo daro ogolaansho maxkamadeed si markaa wixii shacabka soo gaara ama tallaabadii la qaadaya ay u noqoto tallaabo waafaqsan sharciga sidaa daraaddeed ayaan anigu waxaan ahaa xildhibaankii u diiday codka waxaana anigu diidnay shacabka ayaan u dhaaray innagu uma aanan daran cid kalato wixii shacabka karaamadooda iyo sharaftooda iyo magacooda ilaalinaya inaan ansixinaa waa waajib qaran sidaa daraaddeed qodobada awoodda sagaalka qodob awoodda taa ayaanu diidnay annagu marka taas aanu ku ansixin waayo waana ka baxay waxaanu leenahay dowladda mas-uuliyad ayaa ka saaran annagu waan u dhaarannay calankaasu meel kasta oo calankaasu uu yaallo ama uu ka muuqdo annagu calanka waan u dhaarannay waana qaranka Soomaaliyeed buu ka mid yahay dad dhahaya waxaanu taladayadii hoos geynay waxaanu la ka mid nahay Soomaaliya waxaan halkan farin uga dirayaa dhammaan mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed ugu horreeya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed madaxweyne Xasan mas-uuliyad ayaa ka saaran dhibaatada soo gaaraysa ummadda reer Sool iyagoo calankii iyo astaantii Soomaaliyeed wataa.